دبق هليبا دبق بريسا دبق صلنا دبق مرقا در جوجا كنتا نكاسي انتو مركي انتو ما دابو قا اسكا قادا مقبري ذي حتى اصيف لعنا مورا استوى انقوام دين عيسا قام سيفنا مرمر بانا انا وكتور بيرو بايلود لي هذا نعيارا وعيري مركا او شانتا دبق ايه قردالكا كتير عيسا سارا شانتا بلقو ايو حتى انتا ريركي عرورتي قسران ميرا انتو قاعد بيسو سارا وطاهي بلابا anaga ina tintay saano ay taway taa walaalta wali misil buu taa waxna walaal garan mayna in armada nabar gudaha ba jira waxaanu ina tan idaan garan mayna moogti marka habeenkii dambaanu ninkaas xitaa warnimanka ay war jaray indin ajifa ee ku dhin ajifa xitaa waad bakala waxaan ila cunay xitaa ma garto maanta dambaanu fakarroon oo aro ee wasan shanta gardeel inagu dul cunay ay taa hanay naga deen la niyo maalin mu weynaan shanta gardeel dayanaan ku la qabno maalintii dambe isagoo kaali tagay ba inantii qadadii keenta dabeetana waxay timaaday ismaaciil waxaan ku nii waa dhaktarku aado tobliin baa laga soo geynay waa badqaba iska tibaba haysa dibna gardeelada iska dhigo inantii baa tagtay gardeeladii baan soo qaadanay wixii ku jiraba waa laasanay maxaa la fiibaa baan u dhuuxnaa waa u daboolay markii hore nalagu hadli jiray goob muuse saari jiray uu soo noqday nagu salaamay jawaabigu saa weega waa nin aan warkiisaana markaas uuri maana baatmi qasan wallahi war uma haynaa markaasu gardeeladii furay waa wala marayn macalafii baa la dhux saasu noo soo eeg mid bay qorxkeegi aanu baylood qon ciyaarna nala mu hadale awl hore goobis saar jiray tahay ibu baabi jiray oo hurs jiray waa uu soo digray dhaw saar uu furist naanu saaxibno ilaahay uu naxariistay intaba inta saa weeyay baa wax ku yiri waa isbaan oo maanta nambarkii waa laga gooyay oo soo saar furisatay aranka dibaato badan ba haysta waa inaan nabadgelyada u baalkeena ayay wali daacay anoo waraa salaadiin ma tiidine hadaa salaadiin reer shaqo saaxiibtiin oo xalaal hadaa tiin inaan yar ba dalka qasayo inaan biixliyaado iyo laba nin oo wate u tago oo haddaydan u tagi karin ka baqaysan gacalibaha laftigeeda kaga dhawaaqo waxaan ka dalbanay inay taxashaan asaasilaad dalbada waxa weeye sharci dhigaya nin dulman in loo tago waliba gar loola taga ma wanaagsana sax isagna laba ka heeran waana la isu wada yaqaana sidee inoo reesh saaqabayno muse shu saaqiyo iyo awl shu saaqo kursigan siriya caadba waa soo mar sidaa maanta garaaj sidiidantiin baynan arabna oo ogolayn ayuubna oo ogolayn cibraanna oo ogolayn cid kalena oo ogolayn idinkun baa raba beenta yara jeegaanta sixirka ee waxa weeye basasha wax ku soo qabateen caruurtayada aydin wax ku qabateen dalac bilaashka ee baabuurta ugu sidataan qaranka qaranka balbankan aan caruurtooda baabuurta saarin ee caruurta reeraha intay arbuucuneen qaranka qaranka ka war qaadaya baladeega war nimankan salaadiin waa hala tusado salaadiina xalaal hadday yihiin yaanay nin dulman wuxuu nin dhacaya lama sii cuskade nin dhacaya lama cuskade waxa weeye maanta garaaj garay waaq buu taagay waa ku halkaa iska taagan magaalada idinka tegay xubaha kaga daba tegina tawaaca intaa joojisaan isu tago oo shiro ilaahay rag buu idinka dhigay waxaynu nimankaa ku soo dhawayn karaa maalintii horeene lasaanooda raggii idinla taliyay waa diideen waa laydinla taliyay waxa la war waxaynu ku heshiin karaa nimankaa aynu ku heshiin karaa ciidamadan ay ka cabanaya horta ka soo saara qol iyagu waa isku hara iyagu balantaa soo wada tashada inay bal soo kala adkaano ama qola soo adkaato inuu soo raado ama lagaba wada adkaado inaan waa ismaac salaamin nimankaa ka dhexbaa maya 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 football lodre wasiirkaa u tagay inkaan wey ina koor ula san mushkilad bay nagu haya xagga laga wareegay waa loona ida galow dhir baa beertay waa nimanka keliya magaalada mas-uulka abaatiin maanta eg mala
هولي دار يرى الموي هذا نقدم بيا إن غير أذن الدب بدر سرني تاير بيجوي الرجاء ها وحوي وحما جرتون الصوكة ركيني يا عركة بيرش خسعو ما شاء الله وحما جرتون ضوج جلاه والضوج جلاه سنة نسكدي عيو وحوي السوق شراغ لك دم الله آه ما بريدا مياش على الله إنك هذا سحر دعاء ما ها وواشمن ما halkii ishi umar ka si lulatay wad aragta baari oday raayaga ba saddex nin dhalay xoolo badan uu lahaa way odagi ba dhintay saddexda nin nin baa ugu yar labada waaweyn nin baa saaqido magaalada joogay oo arriga saaqidinta leh biiriga cabaan sax ki biiriga ka ma ku maqlay odagi ba dhintay bu kiimiga weyn wuxuu rinay oo fakar fiican baan wadaa wuxuu bari sheeg wuxuu waxaan wadaa inaynu xoolaha iibino oo aynu furano baamishil baamishilka biriga wax loo oran jiray maash leh way kireermiga aba saweeyo xuri ki saaqidka ay biiriga ka dhigay biiriga cabay qurubay wuxuu doonayaa inuu xoolaha dabar goysan waxba biiriga cabdo ha baaniga maxaad yeesha waa taa inaad qolal xoolaha way naga dhaxeeyaan baamishirka waa furanayna laakiin adigu biiriga cabta ku dhibi meeno inaad ganacsadaan oo noqoto waa yaani waa in kala kaa haay ki kala idi deewaya aduguna xisaabta mid qaanin yaa inoo haynaya ganacsada hada xulii lama yidin xulii wax xariisayn kiiraas dhaadna waxba lama weydiin halkan u fadhiya wuxuu yiri war maalaan xisaabta qol kiikan wuxuu yiri hadaan maana biiriga cabba walaa iskula kacay walaba walaala yarkiina waa ag fadhiya waa taagan markii ay nimankii nabar isla dhaceen oo waan baan niman ku soo baxeen waa nimanka kala qabta yarkaa lagu yiri war nimanka maxaa isu jiin wuxuu yiri walaalo waxaan ومحاد نينو راعي وي وحوري راعي ماي ومحادو كالغبان وي كالغبان ماي ومحاد عي وحوري نمك سؤال باي ماي وي دين وحانا يسكول غيني انو حبان كولي وحانا يسكول غيني يسكول غيني يسكول وحبان كولي حانا يمي وي دين تاس محايا عبدين يسا يسا غكرا عرب لا عمران لا ايوب لو فقا ما انت يسا يستيد دوشي نكول لقدام يا ورطا ورطا فرصاد دون باي ذيك يدن كودا رينا يا لفتقين ماشي وحبا كولي ماشي وحكول عن شهدي